waqti u baahan tahay markay ugu yartahay 2 sano ah 2 sano extension ahna waa wixii lagu xamalayay ee isaga fogow meel fog iyo iga soo kaxayeen waxay keeneen meel dhexe mar waxaan siraahdaa ma waxay ku heshiiyeen ba oo la yiri rag kala maqnaada arintaas waxay u baahan tahay baarid maxaa yeelay markii aan xaq isku tagnay waxaan yiri walaalayaalow qol gala idinku xal ii keena waxay iga maqnaayeen 7 saacadood way ugu soo noqdeen waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3 runtii waana ka naxay waana ku farxay oo waxaan ogahay labada kale oo maqan inay meel fog ka hadlayaan marka waxaan yiri intaan orod ku qaado bal wax kale la soo yimaadeen waxa laga yaabaa inay istaraatiijiya waxay ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan nuclear option aniga raggaan moodaa inay la socdeen iyaga ugu horeeyaba taasa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro waxay tahay Somaliland de awal bay gaar u taagneed markaana inaan waayo labadooda kaliya ma ahayn shantoodaba waa isla socdeen aan sheegay runtii waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado uu soo farageliyo inaan anagu waxayna ha xumaato ha samaato anagu aan gaarno go'aankeeda mas'uuliyadeedana aan qaadano laakiin marnaba shisheeye inuu soo dhaxgelin oo suukaa soo jijeedin beesha caalamku waa nala joogayaan dhaqaalaha sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan marka anagu aan dhibaataysanahay waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inay heshiisiyaan inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sareeyaan ka fiican yihiin ay ku dhex jiraan oo ay heshiisinayaan inay tusaan marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo security waa sidaas maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda birina aan u diyaar garowno road map aan u samaysano oo aysan jirin meel laga soo noqdo hadduu ilaahay yiraahdo qof iyo cod 2024 hadduu ilaahay yiraahdo laakiin laga bilaabo maalinta election kan uu dhamaado cidii ilaahay u sakhiro ama cidii ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan